gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga u ciid ayaa shacabka iyo dowladda Itoobiya kaga tacsiyeeday qarxii shalay ka dhacay fagaaraha Addis Ababa ku yaala, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Faisal Maxamed Aadan FIFA. Abdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda ee dareelka u ciid, isla markaana xilligana ku simaha gudoomiyaha, oo si gaar ah wareysi ugu siinayay telefishinka Somali Cable, Hotel Ali Jirde ee magaalada Hargeysa, ay wax uu ka tacsiyeeday dowladda iyo sidoo kale shacbiga dalka Itoobiya. Qarxi maalinimadkii shalay ha lala bartilmaameysaday goob fagaaraha Maskal Square ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, ay isugu soo baxeen kumanaan ka mid a shacbiga ku nool magaaladaasi oo si weyn u taabacsan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Waxaanu tilmaamay in cadowga Itoobiya uu yahay cadowga Somalilan, waa sida hadalkiisa u dhigay, isla markaana cadowga Somalilan uu yahay cadowga Itoobiya. Telefishinka caalamiga Somali Cable iyo agaasimihiisa iyo dhammaan howlwadeenadiisa waan salaamaynaa, iyo shacbiga dalka Itoobiya marka u horreysa la qaybsanaynaa, lana dareennahay wixii shalay ka dhacay dalkaasi, falkii waxmagaratidu ay soo agaasimeen, falkii foosha xumaa ee la rabay in iftiinka ka baxaya geeska Afrika oo dalka Itoobiya lagu wiiqo. Waxaanu u aragnaa inay u tahay digniin dhammaan mandaqada geeska Afrika, dowladaha waxa weeye intiifka uu ka baxayo ama nuurka ee nabadu ka baxayo ay u tahay digniin waxa weeye loo digayo, oo maalinka maanta waxa weeyaan lagaga xun yahay horumarka ka socda. Marka u horeysa xisbiga u ciid tacsi baanu u dirayna haddaanu nahay dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xukuumaddiisa, golayaashiisa, shacbiga dalka Itoobiya, inta dhimato waanu ka tacsiyeynaynaa, inta dhaawacantayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkooga usoo celiyo ayaanu u rajaynaynaa. Intaas waa tacsida. Waxaanu ugu baaqaynaa shacbiga Itoobiya inuu gacmaha isqabsado, nabadgelyadooda ay xoojiyaan, nabadgelyadooda ay adkaystaan. Dalka Itoobiya cadceed baa usoo baxday, sidaanu anagu aragno ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare nabad ku bedelay, isbeddel baa dhacay, shacbigu uu raalli ka yahay, horumar baa socda. Waxa socda in dalka Itoobiya uu mandiqadan doorkiisa ka qaato, waxa socota in nabadii geeska Afrika la dabaalo, taasuu hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaasoo dhan waxaanu aragnaa in caqabad lagu yahay arrinta shalayna ay hordhac u tahay in cadow dibadda jooga ay uu cadow gudaha soo adeegsado. Waxaanu rajaynaynaa in arrintaasi shacbiga Itoobiya ay digniin u tahay, shacbiga Soomaaliland ay digniin u tahay. Nabadda Itoobiya waa nabadda Soomaaliland, nabadda waxa weeye Soomaaliland waa nabadda Itoobiya. Waxaanu leenahay adkaysta, horaad u soconaysiin. Waxa shalay dhacayna maaha wax joojinaya dadaalka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, wax joojinaya nabadda geeskan maaha, wax joojinaya maaha in geeska Afrika uu nabad ku noolaado, uu nabad ku waaro, oo dalkani horumar gaadho. Waa duunyada sharaftii uu lahaa waxa weeyaan uu kaga dhaxifo. Marka waxaan rajaynaynaa in cadowga Soomaaliland uu yahay cadowga Itoobiya, cadowga Itoobiyana cadowga Soomaaliland yahay. Waanu u tacsiyadaynaynaa shacbiga ku dhaqan Itoobiya, Soomaaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaan leenahay guuleysta nabad dalka ku jooga, cadowga Itoobiyana inta aad halkaa joogtiin wadajirka Itoobiya iyo walaalnimada Soomaaliland ilaaliya. Cadowga Itoobiya waa cadowga Soomaaliland. Waxaanu u rajaynaynaa khayr. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.